Runtii ninkaasu aad iyo aad buu u dhibanaa. Dhibaato weyn baa haysatay. Xanuunka kansalka la yidhaahdo ayuu ninkaasu qabay. Meel walba uu maray, dhakhtar walba uu tegay, waxaa lagu yidhi wax daawo oo aad leedahay ma jirto. Maalin maalmaha ka mid a ayuu markaas wuxuu aaday suuqa hilibka lagu gado, yacni meeshan u naqaano inagu sariibadda aynu naqaano amba suuqa hilibka lagu gado ayuu tegay. Markaa meeshaa wuxuu kula kulmay islaam weyn oo da-ah oo markaas guranaysa qanjidhada yaryar amba meelaha xididada yaryar ee hilibka laga gooyo ee la daadiyo waxyaabaha la ququbo, islaam guranaysuu markaa la kulmay oo yacnii wasakhdii guranaysa. Markaa islaantiiba wuxuu u weydiiyey ninkii, hooyo maxaad ku falaysaa waxaan aad guranayso ee la daadinayo, maxay kuu tarayaan amba maxaad ku falaysaa buu ku yidhi. Markaa islaantii waxay ku jawaabtay, hooyo waxaan haystaa bay tiri, aan hayaabay tiri caruur ilaa 8 caruura ilaa 7 caruura oo agoona oo rajo a baan hayaabay tiri. Markaa saa darteed caruurtaasu wax fuuda amba wax maraqa ma helaan amba wax hiliba ma helaan ilaa aan meeshan imaado oon wasakhdaa iyo qashinkaa u guro, markaasaan uga saaraa bay tiri, fuud yar amba maraq yaraan uga saaraa. Runtii ninku wuxuu ahaa nin lacag le buu ahaa, nin wuxuu ahaa yacnii nolol fiican ku jira buu ahaa, balse xanuun baa hayay. Ninkii intuu damqaday uu qiirooday ayuu markaas nin hilibla ah oo meesha hilib ku iibinaya ayuu wuxuu ku yidhi, hal sano islaantaasu hilibka ay qaadan lahayd ii xisaabi. Halkii sano ayaa loo xisaabiyey hilibku wuxuu noqonayo. Kadib waxaa la yidhi halka sano intaasuu noqonayaa hilibku. Lacagtii buu soo saaray, markaa uu u dhiibay ninkii hiliblaha, wuxuu yidhi hal sano islaantaasu hilibka ay qaadan lahayd maalin walba sii. Islaantiina wuxuu ku yidhi, hooyo caruurta aad hayso ee agoonta ee rajada ah ee aad hayso halkan uga soo doon maalin kasta hilibka. Sidii markii arrinku u dhammaaday, ninkii uu laabtay, gurigiisa ayuu ku laabtay. Intii uu ninku dhexda sii socday ayaa waxaa isbedelay noloshiisii, baa isbedeshay noloshiisii, aad bay isku bedeshay. Gurigiisii ayuu ku laabtay. Gurigiisii markuu ku laabtay, caruurtiisii iyo xaaskiisii waxay ku yidhaahdeen, maanta farxad weyn baa kaa muuqata, farxad aad iyo aad u weyn baa kaa muuqata, maxaad soo heshay bay ku yidhaahdeen. Hadda waa ninkii walwalsanaa, waa ninkii dhibanaa, waa ninkii xanuunkiisa dawo loo waayey, ay xaaskiisii iyo caruurtiisii ku yidhaahdeen, maanta waxaa kaa muuqda farxad aad u weyn, maxaa jira. Ninkii uu yaabay, isaga laftigiisa u istareemay in wax iska bedeleen. Kadib markiiba u cararay, dhakhtarkii ayaa baaritaan ku sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu ka helay negative, yacni wax xanuuna oo ninkaas hayaa ma jirto. Dhakhtarku waa nin gaala, ilaahay ma aaminsana, sadaqana ma aaminsana. Wuxuu yidhi, war maxaad samaysay buu yidhi, xanuunkii kansalka ahaa ee intaasoo sano aan kaa baadhayay ee dawo loo waayey, yacni wandhay gudihiisa hal yoom gudaheeda xanuunkii kuma hayo, maxaad samaysay buu yidhi, ii sheeg. Ninkii wuxuu yidhi, waxba maan samayn, waxba u garan waayey ninkii, waxba maan samayn buu yidhi. Maya, waxbaad samaysay, maxaad samaysay? Yacni calaa kulli xaal, markii dambe ninki wuxuu ogaaday sadaqadii uu la baxay ee uu siiyey qoftaas dhiban ee xashiishka u guraysa caruurta agoonta amba caruurta rajada ah, xashiishka u guraysay, sadaqadii uu la baxay, in ilaahayna subxaana wa tacaala warankii ku taagnaa uu kaga jaray rabbi subxaana wa tacaala. Markaa sadaqada aad la baxdaa, yacni waxyaabo badan ayay kuu samaysaa. Xanuunku haya way kaa dulqaadaa oo waran kugu taagnaa, ilaahay uu kaaga jarayaa sadaqaad aad la baxdo. Balaayo kugu soo fool lahayd oo kugu soo socotayna rabbi subxaana wa tacaala uu kaaga xijaabaya. Sida oo kale qiso kale waxaa jirtay nin isaguna aada u xanuunsanaya oo markaas sariir jiifa, in muddo ah buu xanuunsanayay. Ninkaasi muu kici kareen,
farihiisa ambacagiisuna may dhaqdhaqaaqi kareen. Markaa maalin maalmaha ka mid a walaashii baa la joogtay, walaashii buu u yeedhay. Ninkii markuu nala siinacay buu walaashii u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, kaalay walaal, barkintan lacagta ku hoos jirta qaad, la soco buu yidhi, la bax la soco qofkii kaa hor imaada sii buu yidhi, waxna ha kala hadhin. Walaashii sidiiba yeeshay, lacagtiiba barkintii ka saartay, way la socotay, qof maskiina kasoo horbaxay. Dhammaan lacagtii oo dhan say u waday, ninkii bay guddoonsiisay. Waxay tiri, lacagtan iga guddoon. Wuxuu yidhi, ninkii maskiinka, maxay ahayd lacagtan sidan u faraha badan leh? Waxay ku tiri, walaalkay oo xanuunsanayo sariirtiifa ayaa igu amray inaan lacagtaas sidaan u soo wado qofkii iga soo horbaxa aan siiyo, waxna aanan kala hadhin. Ninkii maskiinka ahaa uu farxay. Mar allaale markay lacagtii sidaa u guddoonsiisay ninkii maskiinka ahaa, ayaa ninkii sariirta jiifayna cagihiisii iyo farihiisii dhaqdhaqaaqeen, dareemkiisii soo noqday. Subxaanallah, yaa xanuunka keena? Ilaahay baa keena. Yaa caafimaadka keena? Ilaahay baa keena, subxaanahu watacaala. Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa xanuun uu dawadiisa soo raaciyo mooyaane. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xanuunka ilaahay baa keena, dawadiisana ilaahay baa soo raaciya. Markaa sadaqada aad la baxdo, ha yaraato ha badnaato, waxay kuu tahay dawo. Qof kastoo xanuunsanaya, qofkii kansal hayo, qofkii xanuunka lahayo, ha ku dadaalo sadaqada inuu bixiyo. Sadaqada aad bixiso maalkaaga waxba kama nusqaaminayso ilaa waxay ku kordhiso mooyaane. Sadaqada aad bixisa caafimaad aad ka hesho mooyaane, xanuun kuu keeni mayso. Sadaqada aad la baxdaa waxay kuu hagaajiso mooyaane, waxba kaa xumeyn mayso. Markaa waxaan halkan ka sheegayaa, yacni sadaqado aad la baxdo xanuun ku hayana way kaa dulqaataa, balaayo kugu soo socotana way kaa xijaabtaa. Nabigeenaanay noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baana idhi, la baxa sadaqada, waran kastoo kugu taaganna sadaqadaasunbaa kaa fujinaysa. Markaa walaalshayda muslimka amba walaalkayga muslimkaa, fiidiyogan hadduu kusoo gaadho, waxaan ku rajo weyna inaad sii sheer gareyso walaalaha ahlu khayrka inaad gaadhsiiso insha allah. Wixii dembi iyo gafiga dhacay shaydaan bay ka imaadeen, wixii aansaxayna rabbi xaggiisay ka ahaatay subxaanahu watacaala. Markaa dhammaanteen aynu ku wada dadaalno sadaqada inaynu la baxno, dhammaanteen aynu ku wada dadaalno masaakiinta inaynu ogaano, dhammaanteen aynu ku wada dadaalno yacni inaynu gacmaha isqabsano oo kuwii hormara aynu noqono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.